kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenna milicsiga siyaasiga. Barnaamijkeenna milicsiga siyaasiga oo ka baxa xilligan oo kale telefishinka caalamiga ah ee Universal TV. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Cabdilaahi Axmed Maxamed oo Cabdilaahi Dahab loo yaqaano, kana tirsan kana mid a xubin hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee waddani wa hagaag xilli wanaagsan Cabdilaahi, bal waxaad nooga warantaa taariikhdaada oo kooban. bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, waad mahadsan tahay institutionkan Universal iyo madaxdiisana way mahadsan yihiin muqaabiladan ay ila yeesheen, aad baan uga mahadcelinayaa. aniga magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Maxamed, waxaan dugsiga sare ilaa waxbarashada caadiga ahayd markaan dhameeyey aan galay jaamacaddii macruufka ee Taqiine Gahayr. jaamacadda waxaan galay laamaha cilmiga ama shansa dibaasta kulayadda la oran jiray. waxaan bartay qaybta biolojiga. intaa kadib waddankii khalkhal baa galay, waatii dee wax dhaceen, waatii waqtigii Siyaad Barre waddanku burburay. burburkii kadib waxaan noqday nin baaca mushtara oo isagu xaggii baaca mushtarka, dadku waxay noqdeen labay noqdeen dad dhoofay oo waddan ka baxay iyo dad iskood u shaqaystay. dadka iskood u shaqaystay baan ka mid ahaayay markii dambe baaca mushtarka noqday. adigu halkan halkaa iyada ah beriga waxaa xusid mudan markii aanu jaamacadda ku jirnay, waddiwaad garanaysaaye xilliyadii 8889 kii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq lagu diidan yahay dadka ka soo jeeda Soomaaliland xaggooda oo ay xukuumadda xoog ku baadhaysa ayaa jir jirtay. halkaa urur yar oo urur dhalinyaro ah oo iska warhaynta dadka liisaska la doonayo inay soo noqdaan waatii dee rag laga baxay oo ay arrimahaasi ururkaasaanu sameynay, ururka guddoomiyanka noqda beriga, halkan siyaasadda ka bilaabay bay ahayd. kadib baaca mushtar baan noqday, waxaan u guuray Imaaraadka, 7 sano halkaa degenaa oon baaca mushtarka ahaa. waan soo noqday, waxaan maareeyo ka noqday shirkadda Golis ee isgaarsiinta, iyadana shirkadaasi 8 sano maareeyo ka ahaa oo maamulo ka ahaa. waxaan iyadana markii dambe aan noqday oo iigu dhex jirtay intaa aan maareeyaha ka ahaa shirkadda Golis, waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga horumarinta gobolka Sanaag, ayaan ahaa muddo dheer baan ahaa xilligii uu shaqeynayay bara saabkii Cali Cabdi Hurre. waxaan ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheera ee aasaasay guddiga horumarinta, lagu aasaasay aan idhaahdo guddiga horumarinta ee gobolka Sanaag. waxaan ahaa aasaasayaashii iyo xubnihii koobnaa ugu horreeyey ee aasaasay jaamacadda Sanaag. waxaan sameeyey oo aanu sameynay annagoo dhowr nin, nin dhintay oo injineer allahu naxariisto Xasan Dakari, cabdisalaan Kaahin nin la yidhaahdo oo maqan hadda, Faysal Faash nin la yidhaahdo, Siciid Barre Qoorwaa, intaasoo nin ayaanu marka hore waxaanu ku aasaasnay in aanu jaamacadda Sanaag sameyno. magaciidaanu bixinay, guriga ugu horreeyaan u kareenay, qalabkii ugu horreeyaan u dhignay, lacagaanu annagu shaqsiyan isaga qaadnay baanu ku sameynay. waa waxyaalihii ugu waaweynaa markaanu guddiga horumarinta ahayn aanu meesha ka qabannay bay ka mid ahayd. waxaanu aasaaska hore u dhignay oo aad TV aad kelbiyada ku heli kartaa waddadii ugu horreysay markii lagu dhawaaqay Ceeri Gaabo, kilomitirkii ugu horreeyey raggii dee markaa guddiga horumarinta dhagax dhigay ayaanu ahayno haween guddiga horumarinta taageeri jiray iyo dad kaloo mid wanaagsan iyo ba aad noogala shaqeeyey. halkaa waxaan kaloo ku ahaa garab kale oo isla guddoomiyaha baan ahaayo gobolka. waxaan ahaa guddoomiyihii ururkii la oran jiray Sahan, ayaan ahaa guddoomiyaha Sahan. kadib waxaan noqday haddana guddoomiyihii Ucid baan noqday, haddana guddoomiyihii Wadani markii la aasaasay, haddana Wadani baan markaa heer qaran uga soo gudbay oo aan noqday xubin ka mid a fulinta xogeeyo, waan noqday xiriirka gobollada, haddana waxaan ahay hoggaanka sare ee xisbiga Wadani baan ahay. dabcan inta haddii taariikh dheer igu hagaagsaa waad mahadsan tahay Cabdilaahi. maalintii dhowta waxaad dhaliishay in guddidan madaxweynuhu soo saaray mustanbeedka tiyo aanad hubsanin u matalan guddidaasi waxay tahay shaqadooda cidda lagu soo, bal maxay dhaliishadaas ay ku fadhiday? Faysal, dhaliishadaasi waa khudbadii madaxweynuhu uu burco ku tagay tog dheer oo kaga hadlayay arrimaha badan oo doorashooyinka khuseeya, ayaa waxaa ku jirtay eray ah in uu sameynayo mustanbeed.
madaxweynuhu markuu yidhaahdo waxaasan samaynayaana waa arin u fiirsasho u baahan, mustanbeed maxay qabanayaa doorashada ka garnaqaya, doorashada ka shaqaynaya, doorashada kala hagaya? Oo markaa su-aashu waxay tahay innagu halkaa doorashada dee doorashada ilan shalay maynaan dhalanay, madaxweynuhu doorasho ku yimi, kii ka horreeyay uu qabtay doorasho badan buu qabtay, doorasho ka horreysa oo dee mid waa jirtay beelaa baa jirtay, sidaasay usoo soconnay. Maanta qaranku waxaad mooddaa waa qaan gaadho, waa qaran soddon jir ku dhow. Maanta uma baahnaa in dib loo celiyo oo uu noqdo mustanbeed iyo beelo beelo iyo hadal noocaase wuxuu ahaa institutiona dhistan oo qaran beenlana. Kow, institutionkan aynu u dooranay la yidhaahdo commissionka qaranka waxa weeye commissionka qaranku waa 7 xubnood buu ka kooban yahay. 7 xubnood inta ugu badan madaxweynaha soo magacaaba, iyadoo ay sidaa tahay madaxweynuhu wuxuu yidhi maya ee mustanbeed kalaan sameynaya oo isan doorashada wax ka qabta. Dastuurka iyo sharciga aynu leenahay meel kagama jirto. Doorasho marka laga hadlaya waa arrin xasaasiya, wax khuseeya nabadgelyada iyo horumarka dalka khuseeya. Waxa weeye lacag fara badan iyo hanti fara badan iyo waqti fara badan iyo juhdi fara badan commissionka qaranka ayuu ku baxay. Waxaana gacanta lagu hayaana waxaan u samaysanay haddayba noqoto ilaahay kama dhige oo hadal yimaado. Dee waxaa dhisan maxkamadii sare qaranka jirta. arintan horta aan kuu sheegay soomaay bixin khudbada madaxweynaha kaliya kumay soo bixin. Ka hor ayaa jirtay 6 bilood ka hor mar ay sidaasoo kale dhaqdhaqaajiyeen in ay sameynayaan mustanbeed ka garnaqi doona doorashooyinka hadday dhibaato ku timaado. mustanbeedka raggay soo xulan waxaa ka mid ah madaxweynaha ku xilinadii hore ee Soomaaliland oo uu Xasan Ciise ka maqan yahay, nimanka la yidhaahdo civil society-ga xisbiyada cid uga yeedheen arrintaas may socon. Xisbi ahaana waanu sheegnay, waxaanu yidhi arrintaa looma baahna, way joogsatay. Khudbaddii maanta madaxweynaha ayay ahayd tii kale kusoo baxday. Taa iyadee hore way ka hadleen commissionku, way sheegeen, waxay kala hadleen xukuumadda si gaara in aan doorashada u baahnayn mustanbeed loo sameeya ee sharcigu yahay commissionku shaqadiisa ay tahay. Marka runtii tan ayay ka hadlaan dee way ahayd, waana ka hadlayaan haddii sidaan qabo horta meel hayno bal hadda marka la eego haddii ay ma shaksiyaadkaa bay qabtaan maxaa wa hagaag maya hubsima kalama baahna. Mar haddii sharciga madaxweynuhu ugu sarreeyey uu yidhaahdo waxaasaan sameynayaa taasa caddayntaasa arrintaasa loo baahan wax laga hadlo. Wuxuu ka hadlayaa un matalan inaanay arrintani dib u dhicin waayo isagu wixiisil meel wa hagaag inaan kula kaftamo ereyga mustanbeedka xisbigiina lagu yaqaana oo waxaa la yidhaahaa had iyo jeer xataa qolooyin badanoo meesha mustanbeed baa jira ereygaasi isaga mustanbeed idinkaa waleed ku soo saaray sideed u aragtaa xisbigan? Horta wadani waa xisbi ballaaran faysal waa taqaanaa oo sana da-yar wuxuu jiraa in aada u yar buu jiraa waa taqaanaa xisbigaasi mustanbeed ereyga mustanbeedka kulmiye markii la isticmaali jiray wadani way ma jirin. Mustanbeedka kulmiye siyaasadda ereyga terminolojiga waxaa kusoo daray kulmiye. Mustanbeedka kulmiyuu ahaa ila way joogaan way yaqaana wayna daawanayaan. Dabadeedna afkooda iyadoo uu gudoomiyahooda ka leeyahay waxa uu yidhi waxaa u mustanbeeda xisbigan madaxweynaha iyo rag kale noocaas oo meel fadhiya ayaa u mustanbeeda dhowr jeer buu yiri muuse oo la dhegeysanayay gudoomiyuhu yidhi annagana lagama maqal gudoomiye cira lagama maqal cid kaloo sharciga ka baxaybaa marka la yidhaha maxaa uga baxdan xisbiga ay dhahan meesha cabdiraxmaan gudoomiyaha maha mustanbeed kalaa meesha wada soomaali faysal wax tiraadaa niman meesha bugtaa isaga balbashaa ninka mustanbeed kusoo caano maaray ee ku shaqeeyey ee ku shaqeynayay ee xisbiga qabiileynayay marka hore inawaad ugeeda madaxweynihii hore riyaale dalka waxaa laga eriyey isbahaysi ku saabsan ama arrin ku saabsan siday dee iyagu miidiyaha ka sheegayeen ay reero ayay ahayd. Marka mustanbeedka iyagaa ku caano maaro ku shaqeyn jiray marka way ogyihiin inay tahay in aan ku fiicnayn xisbiyada waxay xariif ku yihiin nimankan kulmiye hadda waddanka haystaa dhaliisha inay sameeyaan dowladdii hore oo dibi ku sameeyeen
يجرى إن ذاتك إمس كتشيني أن يجرى حرفان بكوين وقدم كري الله هيو إن أي قادر إن سميان حالات أن مركا يجرين كو إن أي دليش سميان إن أن إدي استفاع إلى هيد دفاع أي في إحدك يجوه الرئيان أو كحرفان بكوين وي أن إن عبد الله أن قبل كالسناك أن iyo guud ahaan diiwaangelintii markaa ay eeto dhawaan ay soo saareen bal maxaa sidoo kale qiimeyn lahayd dadku maxay isku diiwaangelin waayeen guud ahaan markaa eeto wadanka gaar ahaan gobolada Sanaag iyo meelaha kale maxaa dhibaatooyinka maxaa isleedahay sababay u ahayd waxa dhacay Faisal markii diiwaangelinta xilligeed la bilaabay waxa ka horreeyay gobol xaar farabadan shirar farabadan oo lagu talagalay in loogu gobol xaaro in ay doorashadani diiwaangelintan noqoto mid sidii loogu talo qabsoonta shirarkaasi commission-ka ka dhaceen madaxtooyada ka dhaceen hoteelle ka dhaceen stakeholders-ka ayaa saddex xisbi iyo commission-ka iyo xukuumadda intuba waxa weeye way fadhiyeen oo waa laga talinay waxyaalaha noo muuqday ee khatarta waxa kamid ahaa gobolka Sanaag area fara badan oo imanka aan wax codaba laga keenin oo aan diiwaan gelin ma ka dhaceen waxa weeye xisbiyada sida xisbiga wadani iyo xisbiga mucaaradku xisbiga uu cid xoog bay uga qayliyeen golaha ka cadeeyeen gudoomiye Faisal wuu cadeeyey gudoomiye Cabdiraxmaan wuu cadeeyey xukuumaddu way fadhiday chaankii booliska chaankii militariga wasiirkii arrimaha gudaha cid walba amnigaasi ay khuseysay ilaa arrintu arrin amni Sanaag koonfur iyo bari marka la yidhaahdo waa loo yeeray shirarkii la galay waxaa ka soo baxday in goobo la isla qaato in ay gaadho diiwaangelinta nasiib darri may gaarin sababtuna waxa weeye wax diyaar garow xagga xukuumadda oo la sameeyay baan jirin waana la sii cadeeyey waana sii sheegnay khataraha iman kara waxa iman kara iyadoo dhibaato badan ba jiray hadda guriga la yiraahdo dhahar degmada dhahar waa doorashooyinkii hore dhan way ka dhaceen doorashooyinkii hore ee Soomaaliland way ka dhaceen si sharaf leh uga dhaceen oo waxyaalaha xukuumaddan ay la cusub tahay weeye oo la kowsatay iyadu doorashooyinka ka dhacay dhahar waxa la yaab lahayd diiwaangelintii oon iyadu doorashada ahayn oo ay dadku daneynayaan inay isdiiwaangeliyaan way ka dhici weyday sababtuna waxay ahayd Puntland ayaa culays soo saartay culayska aawadeed xukuumaddan wax qorshaana kama lahayn ciidanna umay dirin dadkana may abaabulin dadkana lamay hadlin dabeedna doorashadii diiwaangelintii halkaa dadku xaq u lahaayeen degmadaasi saasay ku baaqatay way gobolada hay Cabdulla kama gaadin gobolada dhabarkaad eegto way yareed oo mintala marotay xoo kale meelahan kale marka maxaa sabab gundhiga ayaa u leeyahay ku soo wada sababaha horta sababta Sanaag adgar inuu diiso waxa ahayd meelaha Sanaag codkeedu uu ka yar yahay Sanaag bar laga macodeen koonfurna laga macodeen gudaha magaaladana in badan baa dadku hareeraha aanu ka codeen sababtu waxay ahayd diiwaangelinta san suurtoob weeyday oo dalka dhan uu ka sinnaa xilliga diiwaangelinta lagu beegay oo ay xukuumaddani ka mas'uulayd eeg taariikhda ummadani dib u eegin wax badan baa ka khaldama diiwaangelintan Faisal waxaa lagu beegay abaar xilli abaareed baa lagu beegay sababtuna waxay ku timi murankii dheeraa ee xukuumaddu ka samaysay xilligii commission-ku ay diyaarin in diiwaangelinta ay sameeyaan waa tiidu xukuumaddu ay samaysay kordhin kordhintu waxay keentay in diiwaangelinta ay dib u dhacdo xilligeedii diiwaangelintii dib u dhacday xilligeedii buruc ay ka bilaabatay oo dalka dhan uu abaari ka jirto waxaa kale ku weheliyey oo cad oo jiray xukuumaddu inaanay ogolayn diiwaangelin dalka inay ka dhacdo way caddahay qarin maayo maalintii maalin weyn bahayd maalin qaran bahayd toog dheer ay ka bilaabanaysay wasiirka imanka ugu hawsha badane waayo marka leegto in cabdulla kaamin qaadin marka leegto imanka doorashooyinkoo kale doorashooyinkoo kale ee mucaaradka dib u dhigay ayaa la leeyahay waan ku wadaa nadar maalinta iyada ah diiwaangelinta aanu wadnay ee laysugu yimi xarunta diiwaangelinta ee la furayo wasiirka amniga ee iminka ninka ugu hawsha badan ah xagga doorashooyinka iyo arrimaha xisbiyada wuxuu yidhi lama qabanayo lamana samaynayo mas-uulna kama nihin amniga way cadahay saddex isbuuc joogeen commission-ku way joogeen hadalkay way dhegeysan doonaan go-aankii commission-kii adkaa ee ahaa maanta maalin cid loo joojinayo maahay amniga ilaali ama iska tag ayay arrintaasi ku fushay maalintaa laga bilaabo diiwaangelinta ilaa intii ay horey socotay intii dambeba nimankan xukuumaddu marnaba diiwaangelinta noohaddaan usoo gudbo waxyaalaha maroodshex yareeyey anigu waan ka hadlay shaqsiya maan uga hadlay maroodshex iyo guud ahaan dalkaba diiwaangelintii marka abaarta laga yimaado marka laga yimaado durufi sanaa u gaarka laga yimaado
waxaa jiray wax caama oo dadku ay ka wadasanahayeen. Dadku way moral jabeen, waxay ka niyad jabeen qaabka doorashooyinka dalka ka socda, weliba waxay aada uga niyad jabeen doorashadii ugu dambeysay ee golaha deegaanka ee xukuumaddani maamulaysay. Dadkii soo baxay kow iyo sidii loo maamulay iyo isbeddelkay sugayeen noocuu noqday, xukuumaddan ay ka sugayeen, golaha deegaankaay ka sugayeen, waxay soo baxday zero. Dadku su-aasha la weydiinaya waxay ahayd oo maxaa iska diiwaan geliya kaan doortay xukuumadda ahaa waan arkaa, kii aan doortay deegaanka aan doortayna waan arkaa, waxay wax kasii luma oo ma kasii xumaado mooyaane waxba iima hagaagin. Sabab aan maanta maanta ah aan u galaa hawsha u galaa maxaa ii soo dhalanaya? Taasaan dadka aanu ku wacyigelinayno ka dhaadhicinayna inay maanta kheyr iman doono, ay maanta bedelaan, fartooda ku bedelaan. Golahan deegaankana way bedeli karaa, mid wanaagsan iyagaa dooran kara, xukuumad wanaagsanna iyagaa dooran kara. Isdiiwaan geliya waxyaala badan bay nagu jira qaran ahaan oo horeyn u soconaynaa, iyo inaan u joojinin qoladan fadhiidka ee dalka qabsatay dib u celisay dalka, iyo inaan u joojin waxay ahayd wixii aanu ku wacyigelinayna dadka bay ahayd. Marka guud ahaan wax yareeyey oo weliba hargeysana yareeyey oo aan wadoogin niyad jabka cabdullaahi xisbi mucaarada baa tihiin dowladdan saaka miyaa diidantihiin? Fadhiid baad sheegaysaa waxay qabatay waxyaaba badan bay qabatay, waxaa soo dhismaa ay qabatay, waxay qabatay wadooyinkaasay qabatay, infrastructureka waxa weeyaan maanta waxyaabo badan oo matalan xataa dad badano mucaaladahi ay ka garaabaan ilaa guddoomiyaha ayaa jirta. Marka miyaa dafirsantay adigu arrimaha? Horta hadday xukuumadda dimaato lama oran karo zero way waxbay qaban, lama oran karo waxbay qabatay. Su-aashu ise waxa weeye wixii laga rabay ma gaadhay, ama wax ku dhow ma gaadhay, ama mau dhowaatay, wax dhibaato ah oo cusub ma keentay? Xukuumaddani waxbay qabatay. Marka la yidhaahdo waxay qabatay waa percentage aada u yar marka la eego kii laga rabay. Dhibaato ka weynna dalka way ku keentay oo aan kuu tiri doono haddaad u baahato kow laba saddex leh aan kuu tirin doona. Marka waxqabadka xukuumaddan aan inta yar ee la meecisada aan kuu sheego, xukuumaddii ka horreysay waxay xukuumad qaran oo aada u yaabada baheyd taariikhda aan xusi doonto, waana xustay in hadda la ogaaday waxaa mashaariica ee iminka international community inagu caawiyay ay shaqeynaya ee xukuumaddan ku faanto ee xariga ay ka wada jirtay ama ay iyadu maanta iyada ah ee dhagaxdhig ay samaynaysay waxay ahayd wixii ay burbuskareeyeen xukuumaddii hore wasiirka Cali ee qorsheynta iyo raggii lamidka ahaa ay dhameeyeen bay ahayd. Waxaasoo bisil oo karidis u baahan ay xukuumaddaasi tagtay, tani nasiibkeedu waxay la kawsatay. Waxaasoo mashaariica oo bannaanka yaalla. Su-aashu waxa weeye mashaariicdii nooca ahayd sida ugu habooneyd ma looga faa'idaystay? Waa maya. Wixii lagu caawin lahaa ee lagu kordhisi lahaa ee lagaga faa'iidaysan lahaa ma lagu sameeyey? Waa maya. Toddoba sano ay xukunka hayeen qarankani, toddobadaas sano dibadhac ayaa kaga jiray dhinaca dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca horumarinta adeega guud oo dhan waana lagu taaban karaa. Dhinaca dhaqaalaha yacniga waad garan kartaa maanta dhaqaalaha dalku halku marayo, isbeddelka ku dhacay lacagtii dalka qarankani lahaa, sumcaddii guud ee qarankani lahaa, iyo wixii uu ku meel mari jiray baasaboorkii waddanka oo wadamo badan lagu tugi jiro la jeclaa inuu maanta soo xidhmay. Cabdullaahi wuu sii socdaa siyaalo badan aan ku weydiin doonaa. Sanagadato gaar ahaan ceergaabo wadada ceergaabo ilaa siyaad bare cid ku dhiiratay aanba soo qaaday, miyaanay wax lagu faano maanta hayn oo masiibiyada la dhigo? Xataa waxa runtii waa nuqadka aan ku leeyahay xukuumad hadday timaado ilaa waa xukuumad la doortay wax unbay dhaqaajisaa. Wadadaasi waa ka mid waa waxyaalaha wanaagsan ee la oran karo xukuumaddana way qabatay. Ragga aragtideeda lahaa ee ku shaqeynayay ee ku suntanaa maanta xukuumaddan way la jaanqaadi kari waayeen waa wadani raggaasi. Maanta raggaasi markay ka yimaadeen laga bilaabo ilaa maanta wadadii way taagantahay. Kabis iyo ciid la dhigayo iyo waxaa meelaha qaar ka socda, waxaa la hubaa gawaaridii iyo ciddii ku shaqo lahayd iyo shaqaalihii iyo cid walba inay taagan tahay ulaley deynba ay idinkaga maqanta. Anu sanaag baan ahay warka waan hayaa, wax u dhaqaaqay ma jirto. Marka la eegto community ahaan iyo xisbi ahaanba anagu inaadan waxa weeye maalintii ugu horreysay ee aan xisbi bixiyey bay jirin wax cid soo hadal qaaday ba aanay jirin. Anigu gacanteedaan ku bixiyay lacagtii ugu horreysay ee xisbi bixiyo gacanteedaan ku bixiyay, kilibka wuu duuban yahay. Anigu xisbiga ka naayba
ayaan gacanteeda gudiga horumarinta ceer gaabo oo maayarka iyo hogaaminayaan iyo barasaabo ayaan ku bixiyay. waxay ahayd maalin bay ahayd duuban oo la wada arkayo oo xisbigaasi uu ahaa ka ugu horreeyey ee lacag bixiyey uu ahaa. waa xisbi mucaarada, canshuur ma qaado, lacag ma hayo, laakiin maxaanu ku suntannahay? waxaanu ku suntannahay horumarin dalka ka dhacday oo aynaan ka qayb qaadan, ama abaar ha noqoto ama wax kaloo la bixinaya ha noqoto, waanu isku qasamnaa. xisbi hore waa markii ugu horreysay iyaga yidhahda, waa markii ugu horreysay xisbi mucaaradii uu sameeyo arrimaha noocaas ee ah inuu abaaraha gurmado, ee ah inuu waddooyin ka qayb qaato, inuu arrimaha bulshada ka qayb qaato, waa wax cad oo aan beenahayn wey ummadda dimuqraadiyadda. iyo xigaag xisbigiina marka la eego cabdiraxmaan iyo raggii la bilaabay, rag dhallinyaraa bay ahaayeen oo buddhigga u sameeyey. markii dambe lagu soo butaacayo afarta koonaab waa laga yimi oo rag rug cadaaya baa yimi, rag badan way qariyeen. marka mustaqbalka sideeba dhallinyaradaasi oo weliba aada u firinfircoonaa sideed u aragtaa? waxaa jirta aragtida hogaamisa xisbigan waa aragtida guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi. isagu waa nin qalbi ballaaran oo aragtidiisu ay soomaaliland oo dhan ku salaysan tahay. xisbigaas waa sax qof laba saddex kullad yar inta abuurtay, marka dambe dhalinyaro firfircoon ba xambaartay. markan dambena waxaa yimi aqoon-yahankii iyo rugcadaagii iyo siyaasigii dalka ayaa isugu yimi. haddii aanu xisbigu xambaari karin intaa oo aanu isku wadi karin oo aanu intaa qof waliba halku ku haboon yahay aanu geyn karin, dee waxa weeye xisbi failure bu noqonaya, aan shaqaynayn bu noqonaya. xisbigani waa u diyaar. hadda xubnaha ugu badan xogayaasha waa dhallinyaro ee maamula, xubnaha ugu badan xogayaasha la magacaabay liiskii lamaad aragtay waa dhallinyaro. dhallinyaradu waa xoogga ugu badan. waxaa xisbigan oo xisbiyada kale ka duwan yahay, boqolkiiba soddon dumarka la siiyey way ka muuqataa. intii dhallinyaraduna way ka muuqataa oo xoogga ugu badan ee hadda shaqaynaya waa dhallinyaro. rug cadaagii oon laga baarmayn hawshoodii way wadaan. jamhuuriyaddu waxay u baahan tahay aragtida intaa la-eg ee musharaxaas uu sameeyey ee ah in la qaybiyo oo la sameeyo kursigiisii uu ku fadhiyay xaq ahaa ee aad og tahay, oo aad ogtahoodi aynu dhaqanka aynu leenahay somalilan intaynu soo marnay ururadan ama xisbiyada soo marnay uu guddoomiyuhu laodan taabtaan ahaa, wuxuu yidhi anigu maalinta aan laga dhaariyo waan ka degayaa, waxaana ku wareejinayaa cabdiqaadir jirti, waxaana ku timi golaha dhexe markii doorashadaasi ay ka soo baxday ee aragtidaasi ay ka timi golihii dhexe shirkii weynaa la qabtay ayay ku timi. waxaa yimi dad badan oo waaweyn oo iyaguna meelo muhiima xisbigii ka haya oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbigu ka mid yahay oo uu ka mid yahay rag waaweyn oo ahaa raggii ahaa kulmiyo ugu waaweynaa markii dambe arkay sida ay wax u socdaan inaanay suurtagal ahayn usoo wareegay baa ka mid ahaa. rag baa ka mid ahaa siyaasiyiin rug cadaaya ka mid ahaa. shaqadoodu iminka dee cabasha kama jirtay shaqo wanaagsan oo aada u qurux badan bay xisbigan u ahayeen qarankan u ahayeen. marka waxaan qabaa dhallinyarada iyo waayeelkaba xisbigu mid isku xambaari kara oo isku qaadi kara inuu yahay baan filaya insha allah. waa yahay siyaasadda arrimaha dabadda ee matalan dowladda waa dhallishaan waxaana ka mid tahay meelaha maanta somaliland ay ku faanto, maxaa ku dhallishaan? halkaa faan uguma jiro xukuumadda kulmiye, wax faanoo faysal ugu jira ma jirto. xukuumaddani waxay dalka qabsatay iyada oo in ka badan 70 xildhibaan oo ingiriisi ay qadiyadda somaliland cabsay. waxay dalka qabsatay iyada oo xafiisyada afrika ka furanay ay 12 xafiis gaarayaan. waxay dalka qabsatay iyada oo dad badan oo khubro ah oo iqbaal ka mid yahay oo arrimaha dibadda diblomaasiyada dibadda aada u yaqaana ay nala shaqaynayaan. waxay dalka qabsatay iyada oo wufuudi south africa ay dalka imanayso oo ay raacsan yihiin sida aynu wax u wadno. waxay dalka qabsatay iyagoo kenya aynu ku leenahay garab aada u weyn oo inoo oolaya. waxay dalka qabsatay iyadoo ethoobiya sida loo sharfo qarankaad aad la yaabayso oo fiisaha iyo qaadashadiisa iyo habka lagu galo ood maanta ogtahay inay garow nagaga firfircoon tahay ayay dalka qabsatay. waxay dalka qabsatay iyada oo aynu dhammaan caalamka nalooga yaqaano waslad dheemana oo nabadgelyo leh, sumcaddii nooca ahayd maanta waxmaraysa. caawad maanta aan kula hadlayo meyd muwaadiniin somalilana ayaa ku jira tallaagadaha yeman, dad dhaawaca oo burbursan ayaa yaala. muqdisho oo xukuumaddoodu ay shalay dhalatay way ka hadashay, waa cidna waa u dirtay. bal innaga oo qarankaa weyna oo muddadaa jiray ah, dadkeennii wax aasana waa lala'yahay, cid u hadashayna waa lala'yahay,
cid u doodo ciddii dishay doontana waa lala yahay qarankani marka totali waxa la odhan karaa arrimaha dibadda uu ka xidhan yahay ilaa waxba hadal kamaynaan geysan waxawalaga geystaylakiinse ilaa unkaba u dooda kuleeyahay oo matala waxay noqotay wlina dowladu cid u dirtay ama waxu saartay midna ma jirto marka waxay ku sheegaysaa arrimaha dibadda sideedaba waa meelaha ay u dhimatay waana meelaha aynu ugu xooga badnayn dalkanna faysal ninkii doona ku sheegay waxa ugu weyn ee uu sugaya ee uu raadinaya waa ictiraaf wey ictiraafka isaga ah xukuumaddan maalintay timi godkii lagu riday ayuu ku jiraa ictiraaf wax doonayana lama arag wadahool soomaaliya un ah mooyaane cid kale dowlad kale oo lala hadlayo fuud loo dirayo oo laiska dhaa arrimaheena laga iibinayana lama arag mashaakilaadka iminka nagu dhacay waaweyn ay doorashadu ay keentay waxaan hawl habdhaqanka noocanee doorashooyinka dib loogu dhigayo international communityga lagu bahdilayo aan lagu danaynin danaynayaasha somalinational communityga afka uu kaaga dhacay inooma yeeriyaan imaka imaka waxaanu leenahay dhaqan waxaanu leenahay duruufo gaara waxa iyagu tiyo abaare jiraan ayay matalan ay doonayaan in matalan inay barashadna saaraan sideed u arkaysaa international communityga barashadkoodu international communitygu waxa leefaal caytaynama taraanasomaliyafaal caytay aflagama dhowro doorashooyin bana qabsanay waa doorashooyinka uu qabtay madaxweyne rayaale waa doorashadii uu qabtay madaxweyne axmed maxamed sinaai uu qabtay waa doorashooyinka nus leenahay hadda qabta international communitygu lacagta inta ugu badan ayay bixin jireen oo bixinayeen dalkan haddaana doorashooyin ka dhicin oo ti baarlamanka ka dhicin oo ti madaxweynaha ka dhicin oo ti madaxweyne kale aanay ka dhicin oo ti deegaanka aanay ka dhicin oo ti deegaanka kale aanay ka dhicin dal jira muu ahaadeen lacagta ugu badan waxa bixinaya international communityga ayaa bixinayay waana ku mahadsan yihiin in lagu ceebeeyana maaha adiga dalkaaga adaale adaa lagaa raba inaad wax walba u samayso qoladan wa isxariifiyeen waxay yidhahdeen berigii dhawood iyagood kordhisi ma doonaya ayay eriyeen international communityga halkaa maykal waxay ka qabsaday waad ogeed ninkii ujo makail u joogay ambasatorkii soomaaliya somaliland u joogay halkan iyo iyuda wuxuu gurigaa guurtida iyo ka qabsaday xarunta madaxtooyada waadigii ogaa bahdiladii ka qabsatay ninkaasi waxa weeye waa la dacweeyey shaarkiisaa la jeexjeexay wax walbaa lagula hadlay waxa uu doonayay dalkan inay doorasho ka dhacdo maxaa la sameeyey mudaharaad baa la sameeyey yaa sameeyey ardaydii baa samaysay ardayda international communitygu iyagaa caawiya oo wax ka bixiya ardaydii baa lagu abaabulay dalka kelmada alla hadal yii dalka annagaa leh annaga gwaankiisa leh annaga dhaqaalihiisa leh kelmadaasaa lagu yidhi maxaa dhacay way tahay waa sida ay tahay laakiin dadkeeniyo baktiyayo dadkeena ay abaaru badayal inay dhahaan ka tago oo idinku waa ku iman doonatan abaartaabaarta waa ka horreeyey abaarta waxaa ka horreeyey abril ilaa may waad ogeyd dalkan 2015 doorashada ay kordhin doonaan waxaa ka dhacay dagaal siyaasadeed oo xooggan baa ka dhacay dagaalkaas siyaasadeed nuqdad madow buu qaranimada somalilan ku noqday imika matala xisbiyada mucaaradka markaad eegto u cudiya wadani labadu midna waxba kama qabtaan waxa weeyaan guddoomiyaashood way baxaan imika guddoomiyihii muyir buu ku maqan yahay olol ku maqan yahay waxa weeyaan lacag badan baa ku baxaysa waxwe boqol booyadood meela ku dirteen lama hayo markaa miyaanay ahayn guddoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi faysalka isaga lamido xafladaa ayaa la qabtaa guddoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi musharax xisbiga wadani waxyaalaha uu cilmiga u leeyahay ku suntay waxaa ka mid a arrimaha dibadda iyo kadaadejinta dadka kale qadiyadda somalilan waana halkuu siyaasadda marka horeba kasoo bilaabay waxa weeye hadda wuxuu ku tegay safar qaran heer qaran isagoo ugu weynaa ee lagu tago aqalka chatham house ayuu ka helay invitation ka helay halkaasuu ku ballansanaa inaad daawato in kala garan maaye halkaasuu khudbad ka jeeday aada u caqiibo badan oo uu kaga hadlayo somalilan iyo waxay tahay iyo caqabadaha hortaagan doorashadeeda iyo sidoo loo bahay in loo garabgalo iyo sidoo loogu bahay in la caawiyo iyo sidoo muhiim u tahay in la ictiraafo intaaba ka hadlaysa ayuu usul taagay khudbad taariikhiya ahayd shaqada uu ku maqan yahay waa shaqada noocaase xisbiga mucaaradka markuu isagu dalka mucaaradka ka ahaa uu isagu taa mid ka duwan ka sheekeyn jiray innagu hadda waxaanu ka sheekaynaa in dalkan la caawiyo in horumar la gaarsiiyo in la ictiraafo
inay saaxiibo badan aynu cusub aynu helo in intaba inagu macaalada ka shaqayna laakiin iyagu waxay ka shaqayn jireen in la cadaadiyo xukuumaddii hore la qabto laga joojiyo dhaqaalaha laga xiro kan waxaas oo dhan halka aynu inagu xisbigani uu ka shaqeeyo intaba in loo soo jilaabo safarkii wadwadkan ka horreeyey nairobi bay tageen waxay la kulmeen dhammaan safaarada way u barya tageen way u baahay tageen aad baa loo qaabilay qadiyada soomaalida way ka dhaadhiciyeen waxu ballanqaadyo fara badanna waa la sameeyey marka shaqadan guddoomiyuhu dibadda ugu baxay ee xisbiga wadane ugu baxay waxa weeye waa shaqo runtii qaranka looga baahnaa in xukuumadda u baxdo anigu shaqsiyan waxaan qabaa wax sharciyo de horta guddoomiyaha u diidaya inuu joogo golaha oo dee dembi kuma jiro muxuu shacsiilo markaad leedahay in dembi ku jiro la qasbayo maaha dembi kuma jiro sharciga oo gol inuu joogo wuuna joogi karaa wax sharciyo diidayana ma jiraan waa wax isaga ku xidhan doonisiisa laakiin isaga waxba ka soo go-day oo uu taagan yahay inuu wareejiyo oo ka wareego laakiin waa mas-uul wey meeshan waa aqalkii baarlamanka xilli ku munaasaba waqti ku munaasaba iyo sida ugu munaasabsan ayuu wadaa mar raba mas-uuliyadda aynu ognahay xukuumaddan ee dhinac waliba ay ka noqotay ee kasii daysay biyaha kasii daysay inuu ku dhex daro wadweyne ayaa golihii baarlamankana odagii joogu waa ka tegey waayo waxaa jira nimankan international communitygu berigii hore ee riyaalaka nimankan kulmiya ay ku direen waa laga aamin baxay fulintii markii laga aamin baxay waxay heeryada saareen oo yidhaahdeen adeer riyaal idinkaan idinla shaqaynaynaa nimankaa baarlamanka cusub baarlamankii la shaqayn jiray muddo dheer buu baarlamankani soo xambaaray mas-uuliyad aad u weyn oo dalkan lagu aaminay oo ahayd guddoomiye cabdiraxmaan uu ka mas-uulahaa waa tii keentay in labada madaxweyne marka dambena ay noqoto in la aamino oo la yidhaahdo dalka waxbaa ka jira baarlaman uu hogaaminaya cabdiraxmaan oo shaqaynaya oo la doortay ayaa jira taasay caalamku muddo dheer wax nagu siinayeen hadda maxaa soo baxay hadda waxaa soo baxday oo berigi dhawid soo baxday inay yidhaahdeen baarlamankanina wuu muddo dhaafay dee annagu garaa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 
قبل كسنة قارحان أرجعوا سيد الله وأشكتي وحبلا كقفتي وضي إسماعيل وكم ذا هرقي ووناية وحبلا كقفتي إن أنكرك قفتم إن وحلوت لنا يا رجع ماش عسي إن كان توين كقاضن دونا وضي إسماعيل وكلا إن هالكيسي إن ما يرك أركا وحب كلت أركت راسي رنتي إن وحوي مركز سنة كتير هذا وحوي مبالغة شيء إن مركز من هبلاية تلاوين هبل حصتة سنة مركز ثلاثة وأنا إسماعيل حصتة واضح وأضي ما يركي جمهورية هو وقت قديرة وح لحسوس دونه إما أنت دودنا أنا وأنت جي أنا صار أركي وحكم ده وضد عارجة وده حبرته مركز سنة سفيسرو وضد عصي إن أنا إلا يكلك شغل إلا هلكن سو معرض إدكتها أنا وضد سكر هيسن بيشوف بلاد هاي وحلاد هاي إن سوى حلو سمي إن حيودن بلو سمي عيد يبدأ وبدأ يوحب به وطن مفرستان سعد ولا بود دلالسة وودون بالبلارن الله لما يستروح وبحنايان وكله معها وضد هذا إربار كتب وكله سوى كذي فرد ملسيان وسيعها إما كان أي سطح تحسوا كلامه الجدود كله الجحية دالة الجارو بجيك تهايو إلا سويري إلا شحادي بلوك بلوك دالو جارسي أنت لو جارسي المدحيين قرر كلا كين اللي يروح حسام قبلنا يوفر وحوي أرن كانوا كلاته وحوي حسابها وضن كان كم كان وويني وحوي أكونتبيلتي يترسبارتي يس حسابنتي يس تبغلكي يمسؤوليتي حل أو حسابيها جود لها قرنك أيام إيش كم حسابت خصوصا نقول سؤال شيدي هاي وهذا حنكا قسم عدد إنتي اللي أيوة اللي عبد الله بل ما دام أنا القارة خوشي إلا هالكي أياد حنكا مش لا هاي شخصي حنكا سياسة سؤال رب العودية هالكا ما أنت مريض سؤال شن فيصل وين وانش على إنا عديها وفيصل وانك هو خبير سن ورياشة جيسكا رجعون مهمسن كتير جيسكا أفريقيا رجعون مهمسن فرق كتيرسكا كتير سمعنا أنا أخبر منك رجعون خبرات بدن حياة كانت هاي إن برنامج كاجن عن كعد ديوان شعلة وأنتي قادبة وحنشعل أنا ذلك من الحين كنقطة
أدي أدي يوم هتسي هاي إن كاسوها وها إن عبد الله إن أحمد إن عبد الله ذهب تضباط كأي برنامج كيجا إنت هسي أيان كسر جب جبيننا تنين تالهجوم الدماء سلاسيو نبتكليه.